عرب ku gawaado islaanta nabiga aflagaadeysay baan dad arkayay leh aan ka fiirsanay hadalkooda waa qof waalan leh ma waale way miyir qabtaa idin waxaad aragteen qof waalan oo qaanuunka wadanka kala garanayo iska ilaalinaya inuu ku qaldamo xisaabta lacagta u soo dhacday xiranayo shilin ka qaldamin gaarigiisa wato wadada laydadka ka istaagay gurigiisana u galbada adduunyadana kala goosha on waiting iyo diyaaradu raacay ka qaldamin markii nabiga la caayayana waa la waalan yahay garasho ma laha waxaas qof miir qaba looma akhriyo qof wax garanayna looma sheego inta kala aqrigayga waan qabaa marka nabiga caayana waan wallah waxaas ma shaqayso waxaas yaan la idiin sheegin beenta qofkani wuu miir qabaa ma walla wuxuu sameeyeyna kas iyo ku talagal buu u sameeyey inagoon dhalan qarniganna aan jirin xukunka sharciga waxaa qofka sameeyana uu yiilay qur-aanka ku soo degay xukunku xukun hadda la dhalinaya maaha masale la ijtihaadayana maaha masale ijtihaad hadda ahna maaha waa masale kitaabka iyo sunnaduna sheegeen xukunkeedana xilligii nabiga fulay qofka gadaal ka yimid ee sameeyana isagaa khadkii xirnaa kacsaa ka sugu dhacay isagaa galay cidi kuma ridin waajibka dadka muslimiinta ahi guud ahaan gaar ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan iraahdo waxaan rumaysnayaa waxaa waajib ku ah dhammaan inay bologareeyaan waxaa xumaanta inaad dhegaysato dhagahaagu maqlaan caayada nabiga war jacaylka raadinta iska daaya waxaasoo dhan waxay u baahan tahay waa dhaxdaas waxaan arkaya qolyaha heesayo dowlad bay wax ka sheegeeno taageerayaashii dowladdan islaak waxa la yidhahda sameeyo waa laga saaray haddii in yar dowlada taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray inta nabiga la caayiyey ama malaayiin baa fartaas daqiiqad foorarisan haba la saare horta meeluu ku yaalla ku jiraba hala waayo marka koobaad marka labaad qofka lacag doonka ah ee ayda nabiga dad badan soo galaan oo YouTube lacag kaga hela leh intaad u buuxisaan baa lacagtina ka ugu shubaysaan isaan wada progressan adigiiba haddaad sii galayso oo hadafkii ayda laga lahaa nabiga baad sii xaqiijinayso oo sii camirayso lacagna ugu sii shubaysaa macaydii nabiga iyo fidinteeda aad qayb ka qaadatay bisa ka hortaga aad qayb ka tahay fal bay u baahan tahay af iyo eray uma baahna waxa ugu yaree fal aan samayn karnana solomad nabigu ma dhihi alayhi salaam marra minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wadhalika ad'afu al-iman halkan ad'afu al-imanku iska xid waay wixii ka soo haray muxuu yahay lawad way sii sheer garee way anna ii soo dir waay waxaa inta aad qaybiso caydii baad qayb ka tahay wax baciida maaha xukunkii laftiisa inaad qaadato adoo samayn kara inaad qayb ka noqoto ka hortagga iyo tirtirkana inuu jiro lacag lagu helaad qayb ka noqoto kolla dembi ka badbaadi maysid ma gaaraysaa gaalnimada iyo dadkii caayayna waa masalo baaristeeda u baahan mas'aladani ma fududa waa cirdigii iyo sharaftii nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam asalkeeduna shiica iyo munaafiqiin bay ka soo jeedaa caaisha nabiga in lagu duro 99 miyay ahaydna xamar bay ahayd mid Soomaaliya la istaagay dasuuqi oo isla mas'aladan lafteeda uu ku durayay marka munaafiqiintu way soo celceliyaan ilaahay ka cabsada qaybinta ka daaya ku garabsiinta ka daaya ka hortageedana qayb ka noqdo ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa allah inagu sugo ilaahayna subxaanahu wa tacaala iimaan iyo islaamnimana allah nagu nooleeyo iyadana allah inagu diro subxaanaka allah wabixamdik allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina اللهم لم نرشدنا وعدنا من شرور أنفسنا
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. واقم الصلاة.